marka la isma qartay wanaagsan idin haantin ba meel kasto daafaa caalamka aad ka joogtaan warka faafasan waxa idin qaada dhig doona duubey biidmo waanigu axmed xira xasan allah u naxristay marxuun axmed xasan uuka ku gooriyooday magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia ayaa waha aaseerkiisu sareeyo lagu sameeyay magaalada Wajale oo ka tirsan degmada oo bare gobolkani faafan oo horan goobtu ku dhashay waxana aaskiisa ka qayb galay masuuliyiinta ugu sareysa xukuumadda deegaanka Soomaaliya Ethiopia ugu horeeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia mudane Cabdi Maxamed Umar golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaaliya Ethiopia wafdi ka socday Somaliland baada saxaafada oo yaal dhaqameedka eheladii marxuunka iyo shacab badan oo isugu soo baxay goobtaas waxaana nooga qayb galay baada saxaafada ee wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaaliya Ethiopia nooga soo diyaariyay warka marxuunka waxaana noo qaada dhigaya wariyahayaga Xasan Ciigo Cusmaan الله هو نحرست وريه أحمد حسن عوكي أو كجريه ذي مجال ذي نجديه يا عاصمة دجان كصومالي ذي توبيا أو لغوا أصل سنتر كتوج وش على وكثر سن دجمة أو بره قبل كنيف عفن أياز كيس وح كسو وقيب قل مدحينا دو دجان كصومالي ذي توب مدحينا عبد محمد عمر يقولها وزير ذا قيبها كل الدوان يا شعب كدجان كصومالي ذي يولي ومدح وكثر سن الصومال لأن وركع يا مدحينا كحين كصومالي لأن الله هو نحرست أحمد حسن عوكي أو كلش سنتر كوش على وكثر سن دجمة أو بره قبل كنيف عفن ku sagaal boqol iyo konton meeyadii ayaa waxa uu ahaa saxaafi aad loogu yaqaan saxaafadda Soomaalida isagoo ku aan baxay inuu noqdo warbaahin daari isla markaana wariye kasto saxaafadda Soomaalida jicilamada ku jira uu ku taami jiray inuu noqdo sida Cawke oo kale Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo kasoo shaqeeyay idaacada kala duwan oo ay ka mid yihiin BBC iyo VOA ayaa askiisa dadka ka qayb galay waxa ka mid ah wariyaal badan dadkii jecelaa saxaafiga qoyskii iyo saaxiibadiisii warbaahinta aska heerkiisu sareeyo ee lagu sameeyay centerka wajale ee degmada oo bare gobolkani faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wariye Axmed Xasan Cawke ayaa masuuliyiinta ka qayb gashay askan waxa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Umar oo taasi u diray heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke isagoo madaxweyne Cabdi Maxamed Umar ku tilmaamay Axmed Xasan Cawke inuu ahaa shakhsi ku weyn saxaafadda Soomaalida oo ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anigu ku hadlay magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya waxaan u tahsiinayaa marka koobaad eheliyadii xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo guud ahaanba dadka gooriyooday deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliland labada eheliyadiisu way joogaan iyo dadka dibadda jooga dibadda ku nool madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa sheegay in Cawke uu jaale oo ku dhashay haddana lagu aasayo isagoo ku noolaa waddanka Ingiriiska muddo dheer isla markaana ahaa shakhsi wanaagsan horta waxa weeyaan cid kasta way dhabani laakiin Axmed Xasan Cawke maanta lagu aasayo wajale meeshii uu ku dhashay isagoo ku noolaa waxa weeyaan Ingiriiska in haddana maanta halkan lagu aaso iyada lafteeda waxay tahay arrin maxaan ku raa markaas cajiiba runtii Cawke waxaan dhihi karaa nin wuxuu ahaa geeska af magac kule nin marka waxa weeyaan aad u wanaagsan uu ahaa sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu xuseen iskumaatinka dadka intaa laga ka kala socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliland inay muujinayso in uu Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo ahaa shakhsi dabci wanaagsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kabinetkii iyo waxa weeyaan wasiirintii oo dhan sidoo kale waxa weeyaan Soomaaliland iyadana ay joogaan maxaa ku rahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo markaa waxay ka dhigan tahay nin markaa geeska Afrika markaas ka baxay inuu maxaan ku rahaa ayuu tusaale u tahay la dhihi karaa marka waxaan leeyahay ilaahay jana furdusa ka waraabiyo ereydiisana samiri iman allah ka siiyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyaguna ka qayb galay aaska wariye Axmed Xasan Cawke ayaa iyaguna taasi taala mid adray waxaan markii hore taasi u dirayaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlo dhan waa geerin naxdin leh runtii marxuun Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa nin qaali ku ah Soomaali oo dhan kullu nafsin daa'iqatul mawt naf kastana markii xilliga loogu talagalay way ka baxaysaa marxuunku maanta saagaar urtii buu ku naf baxay magaalada jiga haddana waxaan ku aasaynaa waan u taaganahay aaskiisii magaaladan wajale oo runtii magaalada ku dhashay dhammaan kabinetka dowladda deegaanka Soomaalida runtii ay ka qayb galayaan aaskan qaran ee loo sameynayo marxuunka inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un maanta waxaan u joognaa wajale aaskii Axmed Xasan Cawke allahu naxariista baan leenahay marxuunka eheladiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii dhammaan waxaan leenahay iyagana samir iyo iimaan kulligeen allah inaga siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un dhammaan ummadda soomaalida ah shacabka deegaanka iyo shacabka Soomaaliland
قف كستو صوماليا وحان لنا هاي سمرية إيمان مرحوم أحمد حسن عوكان وحان لنا هاي إلهي نحرستي جنة هكا ورابيو. إنا لله وإنا إلهي راجعون. كل النفس دائقة الموت عد كست كل يموت كويدا دمين وحان لكنا الله تعصينا يا قودهان انتا كواب ترسطة مقع صوماليات وكاد انتي مرحوم أحمد حسن عوكي قارهان شعبك دولة الدقانك الصومالي ده إيو شعبك صومالي اللان رنوهان تي غيري داني وغيري نحدين لي أو محان قرداء سيقود أطاوان إيسا لابد الشعب أمان تهالكان يسو يميد كل يوال لابد الليمان لكن غيري داني عيد كستو صومالي أو عيد محاوامد سيقوني أطاوان إيسا الله ونحرس دايان لنا إن الله وإن إله راجعون وعلى صغيب قلي مان تأسك محمد حسن عوكة وهاورية عانا ومد صوماليات وحنان لان هاي سمري من الله كسيو سيو هلدي سيدا مان يقوش في قريو دي وحنان لان يمد صوماليات بإنو الله هاي سمر كسيا لان هاي إن الله ونال راجعون إن لله وإن إله راجعون وعلى وضع لمن أحمد حسن عوكة صاحب كبوها إن بضن الله ونحرستان دنك الصومال لا مفتي كيما ويهو قامل يا مدحبين كوحيقينك عبد الرحمن سيلعي يا قدومية حزب قتلها هي كلمية مصبيح سلوك الله يكون يلين مسؤولين كلا وكمد هي عبد الرحمن عرو هي يقول واحد دران تعسيتها الله مداء إنا إلا وإنا راجعون كل ضائقة الموت وحن ما نتعلك نتشوقنا إنا هلك تعسي ذينا وريه نعام كا وما أنت أنت أمضى في الصومالة كهذا شو ده يقرنسه وريه أحمد حسن عوكي وساكو قريودي مقالة جيجيجا قاسم ده كل كشنات waxaan leenahay waxaan ka tacsiinay dhamaan umada af Soomaali ku hadasha iyo qoyska iyo qaraabada oo ka baxay waxaan leenahay waxaan dhamaantay Ilaahay samir iyo naga siiyo intii qoreysada ka dhalay samir iyo Allah ka siiyo inaga isaga leh naxariis jana Allah ka waraabsho waxaan si wanaag ah halkay ku dhasheen oo ku dhintay waa lagu aasay wajahane 6 km buu jiray jigtigay wajahala waska waa tarmaanta beerta lagu dhaxay saaka taariga taana nasiib buu helay waxaynu Ilaahay ka baryayna inuu jannada firdaws ka waraabiyo ina gareen oo dawan xaristay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia sida la xad kale ee ay uga soo qayb galeen aaska marxuumka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynahooda xukuumadooda dawladooda shacabigooda iyo Ethiopia oo dhanba maanta xataa federaalka si ay u fududeeyeen xadka si ay nolol shaqeeyeen sida qiimaha leh ee ay uga soo qayb galeen aaskan waxayna tusaysaa aaskii dhoodaan iyo aaska cawkaba dadku wuxuu isu yahay يا واحد يريد يسويه واخا سيغارا اوسي تعشدينيا ددك الصوماليات ادغن كلل كشناد اما شعبك كلل كشناد دمانتي نحدي تاغيريد انا حالي كوتيمي لاغونا اسيه مانتا الهي هو نحارستو شعبك كلل كنا يا شعب يا ددك الصوماليات سمالاند مدحوينا كلل كا يا دولته كلل كنا سيجارة وسي تعسيدين يا وري عبد السلام هريري أو كمدة ها صاحب دي سيدنك صحافة ده مددرنا صاحب هاين أي واحة وشيء إنه ها شخص ونعكسن إسلام كان واحة وكشيء كي تاريخ نوت كيسيو كوبان شلي لها كورا بيو إن ولالك يا أحمد حسن عوكي إن أحمد نقي ملبوها وري مجعلوها إن نن دتك أي كنا بتقالن دتك وآدي آدو ونعكسن بوها ilaahin xariisii jannada ka waraabiyo waxaan uga tacsiyeeynaa qoyskiisa iyo dhamaan bulshada Soomaaliyeed ee codkiisa aad ka jecelayd caruurtiisa iyo haaskiisa iyo intii kale aqoonta gaar ah ay soo lahaayeen aniga axmed saaxiibun ma noohayn rag walaalaba noohayn 20 sano oo ugu dambeeyay wax badan maanu kala maqnayn marba meel aan wada joognayba axmed wuxuu ku dhashay magaalada aanu joogno ee Wajale ee warfaafinta ilaa 27-kii ayuu ku soo jiray radio Muqdisho ka bilaabay ee BBC-da wuxuu noogu yimid sanadkii 96-kii ee 2007-dii baan isku markaa wada tagnay oo VOA-daan wada tagnay ee intii ka dambeysayba Universal baan ka wada shaqeynay ee meel kale oo fara badan waanu soo wada maray naxariistii jannada ilaahay ka waraabiyo axmed xasan cawke isagii wuxuu madan nabi maxamedaba ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo
sidoo kale odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyaguna ka qayb galay aaskana ayaa waxay qoyska iyo qaraabada iyo waliba saaxiibada ka baxay marxuum axmed xasan awke waxa uu direen taasi waxayna ilaaha uga baryeen inuu naxariistay jirna ka waraabiyo kolay marxuumka waxaan dhahay lahaa ummada afka soomaaliga ka hadashay uu ka dhintay marka ilaahay waxaan ugu rajaynayaa jannada firdaws inuu ka waraabiyo ehelkiisana ilaahay naxariis iimaan iyo sabr ka siiyo insha Allah shakhsi sidee uu ahaa intii aad wada shaqeyntii lahaydeen wallahi waxaan dhihi karaa aniga axmed xasan awke marxuumka in badan buu universal lala joogay kolay saameyntiisana soomaalida dhana markaatu ah waxaan anigu aan kelmad ku soo koobi kara ma aha marka ummada soomaaliyeed afka soomaaliga ku hadasho waxaan dhihi lahaa nin oo muhiim ah ayuu weesay maanta axmed xasan awke allah naxariistiisana ka waraabiyo waxaynu joognaa xabaashii lagu aasiyey oo wajaale ah qof kastoo inaga midi waa geeriyoonaya intaan ka aqaanay waxaanu ahayn aad baan isugu dhaweyn waayadii dambe waxaan garadaystay axmed xasan awko caana magaciisan ku garadaystay waxaan tacsiyad ballaadhan halkan uga dirayaa wariyihii caanka ahaa ee axmed xasan cawke oo ah ahaa waddani dowlad degaaneedka soomaaliyeed u dhashay halkii uu maanta ku dhashayna lagu aasayo addoonkuna kolley wuu dhiman lahaay waxa maanta aan odhan karaynaa annagu maadaama halkii uu ku dhashay ilaahay aaskiisii ka dhigay dowlad degaaneedkiisa soomaaliyeedna uu aastay nasiib wanaagsan buu leeyahay baan odhanaa qabrigana ilaahay ha ugu daraan leenahay ummadda soomaaliyeedna waxaanu leenahay ha loo soo duceeyo axmed xasan xawke allah uu naxariisto maanta oo halkan lagu aasaya ayaan aniga soo maqlay dhimashadiisa naxariis dhammaan la hasiyo waxaanu leenahay dadkoo dhanna ha u duceeyeen anoo ku hadlaya madax dhaqmeedka afkiisii ee reer somalilan waxaanu aad iyo aad halkan uga mahadnaqanaa dowlad deegaanka soomaalida ee kelinka oo run ahaantii aaskan maanta aanu joogno annagu waanu nimide soo qabanqaabisay oo meeqaam heer saraha ku soo qabanqaabisay madaxweynaha iyo shacabka ee dowlad deegaanka soomaalidana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan lagu mahadnaqanaa sida wacan ay ugu soo abaabuleen ay ugu talagaleen ee dadweynihii reer soomaalilan iyo soomaaliyaba ay soo tallaabeen ee aanu iskugu nimid maanta halkan waa etoobiya waa wajaale waa dhinacii etoobiya waxaa jooga waad arkasiin aad baanu dowladda deegaankana ugu mahadnaqanaa ilaa ilaa weylay raajicuun waxaanu leenahay waa geerin naxdin leh oon ka tacsiyadaynayno dhammaan shacabka reer somalilan iyo shacabka dowlad deegaanka soomaalida oon leenahay innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt allaha u naxariistay axmed xasan cawke oo ku dhashay sentarka toog wajaale ee sannadii 1950-yadii waxau ku qaatay dugsigiisii iyo weli malcamadii magaalada wajaale iyadoo 1972-na uu ku soo biiray saxaafadda isagoo ka howlgalay redio muqdisho allah u naxariistay axmed xasan cawke ayaa warbaahinta uu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid a redio muqdisho b b c da v o a telefishinka universal iyo weliba telefishinno kale maamulka iyo howlwadeenada wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa iyaguna waxay allaha u naxariistay marxuun axmed xasan cawke awlaahay uga baryayaan inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samariyay imaan ka siiyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne cabdi maxamuud cumar oo ka qayb galay aaska marxuum axmed xasan cawke oo gobolka ugu dhacay ee toog wajaale ayaa abaare 8 fiidnimo ku soo laabtay magaalada jigjiga allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadhakarina waunthana اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده